مدحويني هر سومالي الشيخ شريف شيخ أحمد أي باق أدري مدح ذلك جارهان مدحوينها إيريس وسارها أو حلي قالوا أم غضو كوا قلاب كوا صائل بحيو شريف شيخ أحمد أي شيء إن مدح ذلك لو بعياي إن يقتان واجبات كذلك كسرن حلو وشيء إن ذلك هو هذا يدور شو لون بحنا نحلي قا إن ذلك لجليو مرن إسقاب قبسي إيشو قدر من هيداه يأمني قي مدح ذلك ugu baaq inay wax walba loo xaliyo si umada Soomaalida aysan u dareemin qalqal maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyay doorashada inay dhacdo marka intaas niyad jabkaas kaliya ma waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomida doorashooyinka oo kullama ay sii daahan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keenin kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas'uuliyad weyn ay saaran waxa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyo ku gabagabeyna dagaal iyo khilaaf ku gabagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin khilaafkiina xallisatiin doorashadana sida loogu talagalay u socoto dhinaceen waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaana hay'adaha amniga iyo hay'adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaas oo jira gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan al-shabaab xaaladda amni ee dalka in kastuu uu degan yahay haddana waxaa ka muuqday in marar qaarkood la dareemayo dhibaato dhinaca amniga ah fadumaa maxamed shariif warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.